Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa saaka magaalada Burco ku kala diray shaqaalihii agabkii iyo gaadiidkii ka howlgali lahaa 319 goobood oo ay ka kooban yihiin goobaha codbixinta ee gobolka Togdheer. Shaqaalaha iyo qalabka loo habeeyay sidii loogu talagalay ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Burco. Komishinar Kaltuun Sheikh Xasan iyo gudoomiyaha komishinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaan howlaha komishinku si habsami ah uga socdaan gobolka Togdheer. Halkan imkaan taaganahay waxa weeye waa iskuulka Sheikh Bashiir ee degmada Burco, halkaasoo iminka ay ka baxeen gaadiidka dhammaantii iyo shaqaalihii iyo agabkiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku nabadqab geeyo, nabadqabna ku soo celiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay berrito lixda subaxnimo qofka sabaha soo qaato kaarkiisa codaynta si uu u codeeyo, nabadgelyana ha la ilaaliyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celcelinaynaa inay dadku ay ilaaliyaan nidaamka iyo runtii habsami socodka kuyada iyo doorashada. Qofka sabab xaq u leeyahay inuu codeeyo. Inay soo kalahaan dadku oo ay lixda subaxnimo yimaadaan goobka qofku ku qoran yahay ee uu kaar ka qaatay, halkaasuu ku codayn doono. Kaarkiisa xaggiisa dambe ayaa ugu qoran tahay qofku goobta uu ku codaynayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa qofku inaanu tegin ama aanu ku logoyn goob kale, kuyuna aanu iska gelin ee uu iska hubiyo goobta uu kuyugeeda gelayo inay tahay goobtii isagu uu ka codaynayay ee uu kaar ka qaatay. Waxmatullahi barakaatu. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay kala dirayeen shaqaalihii goobaha tegi lahaa. Insha allah sida qorshaysan beri haddii Ilaahay ka dhigo waa maalintii doorashada. Qof walba waxaynu u sheegaynaa oo codbixiyaha kaarkiisii haysta inuu tago goobtii iska diiwaangeliyey, goobtii uu ka qaatay kaarbixinta, isagoo markaa qof waliba eegaya kaarkiisa halka ugu qoran oo ah dhabarkiisa xagga dambe. Qof walba ha eego goobtiisa halkaasay ugu qoran tahay. Waxaanu markaa ka dardaaraynaa dadku inay ku mashquulaan goobo kale oo aanu oolin liiskooda ama magacooda aanay oolin aanay ka codayn karaynin. Marka qof waliba si uu fursadaa uga faa'iidaysto, maadaama ay maalin keliya tahay, waqtiguna kooban yahay, qof waliba ha ku dadaalo inuu tago oo keliya goobta uu ka codaynayo oo ah goobta kaarka xaggeeda dambe ugu qoran. Marka si waan ku celcelinaynaa si ay dadku u fahmaan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa shaqaalaha goobaha jooga inay la shaqeeyaan shaqaale kasta ama arday kastaaba wuxuu yimid goob aanu garanaynin buu joogaa. Marka in la soo dhaweeyo, hadday tahay inay u hoydaan, iyo hadday tahay inay biyo u baahdaan, iyo hadday tahay inay kawarhayn u baahdaanba, shaqaale kasta jaarkiisa waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha goobaha jooga ee ka shaqeynaya doorashooyinka gobol walba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaan gobolkan Togdheer oo imika anagu aanu joogno, way naga baxeen dhammaan qalabkii oo dhan, shaqaalihii oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay ku gaaraan goobahoodii. Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.